waa cod aan go'ahayn iyo u boholyo aan dhammaan ahayn. Qulubta dadku waxay ku hoobanaysaa guriga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala. Kaharaadanina wuxuu ku arorayaa dhinacaya biyaha zamzamka. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah inuu Rabbi xadhigii u dhexeeyaa doomihiisa iyo gurigiisa uu ka yeelay mid xidhiidhsan. Cumro laga gaaray cumro kale waxaa lagu dhaafaa buu nebigu yidhi dembiyada u dhexeeyey. Xajka la aqbalayna abaalmarin kale ma leh ilaa jannada Rabbi subxaanahu watacaala mooyaane. Cumradu waa inuu qofku u xidho oo u dawaafo iyo inuu saciyo timihiisa u xiro iyo inuu gaabiyo labadaba. Sifadeeduna waa inuu ka xidho miiqaadka oo uu iska bixiyo dhammaan maryihiisii hore oo dhan oo uu maydho oo iscadriyo. Waa inuu ku labisto gunti iyo go', waxaana fadli badan inay noqdaan labadaas go'a iyo guntigaasi kuwa cadcad. Ruuxa dumar ahi waxay ku labisanaysaa wixii ay doonto maryaheeda ee mubaaxa ee aan ahayn maryo qaawan iyo kuwa indhaha ragga jaanibka soo jiidanaya aan ahayn niqaabka iyo golofsiyada mooyaane. Waxay asturaysaa wejigeeda oo ka asturaysaa ragga oo ay ku soo deynaysaa khimaarkeeda wejigeeda. Waxa uu qofku niyaysanayaa inuu galay camalka cumrada bacda salaada faralka ee dabadeed waa haddii waqtigeeda ay tahay, waa ilaa haddii aanay waqtigeeda ahayn weysada sunnada ah weysaysto ayuu niyaysanaya wixii la halmaanaa. Qofka cumro xidha waxaa la gudboon inuu ka dheeraado waxyaabaha xaaraanta ka ah sida inuu galmo u sameeyo iyo inuu iscadriyo iyo inuu timihiisa u gaabiyo amaba se u xiro iyo inuu ugaadha xaramka u ugaadhsado iyo inuu ruux dumara gur u bandhigo iyo inuu nikaax u gunto ragga iyo dumarka labadaba xaaraan bay ka tahay. Waxaa kaloo xaaraan ka ah inuu qariyo madaxiisa oo ama uu xidho maryo tolan sida siraawisha iyo jawaaribta iyo wixii la halmaala ragga. Waxaa kaloo sunnaa inuu talbiyada ula yimaado uu yidhaahdo labayk allaahuma cumratan labayk allaahuma labayk labayka laa shariika laka labayk ina alxamda wanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Qofkii aanu ka suulin ilaa uu ka gaadhaya maka waxa uu talbiyada uu jarayaa waxaanu gudagelayaa dawaafka marka uu maka u gaadho. Marka uu gaadho beytka ilaahay iyo masjidul xaraamka waxa uu gelayaa isagoo horreysiinaya lugtiisa midig oo leh bismillaah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah allaahuma ikfir lii dunuubi waftax lii abwaaba raxmatik. Waxa uu bilaabayaa dawaafka isagoo mutadahiro daahira. Waxa uu ka bilaabayaa xajarul aswadka barta uu ku beegan yahay isagoo salaamaya oo qaabilaya wa haddii arrintaasi u fududaato. Waa ilaa haddii kale wuxuu u ishaarayaa isagoo leh bismillaah wallahu akbar. Intaa dabada wuxuu ka yeelayaa guriga Ilaahay dhinaciisa bidix uu ka yeelayaa oo waxa uu ku dawaafayaa xajarul aswadka 7 jeer isagoo ka bilaabay bilxajaril aswad, kadibna markuu 7 uu soo dhameeyo isaga ayuu ku soo khatimayaa tiro kaste marka uu bilaabo. Waxaa ninka loo sunneeyey inuu faydo garabkiisa midig marka uu ku guda jiro dawaafkiisa oo dhan isagoo go'iisa ka yeelaya bartamihiisa garabkiisa midig bartamihiisa go'a darafyadiisana ka yeelaya dhinaca garabkiisa bidix. Waxaa kaloo sunnaa inuu qofku uu ashwaada 3 ah ee uu tuuro. Waxaa kaloo sunnaa inuu socodka u yarda dajiyo isagoo lugaha isu soo dhaweynaya aan aad u kala fogeynahayn. Markastoo uu gaadho xajarul aswadka waxaa sunnaa inuu takbiirto marka uu marayo ruknul yamaani markuu marayana iyo xajarka waxaa sunnaa inuu yidhaahdo rabbana aatina fi dunya xasana wa fil aakhirati xasana wa qina cadaaba annaar. Sidaasuu u talbiyadaysanayaa dhammaan inta dawaafidiisa uga hadhay intuu doono. Waxaanu la imanayaa dikriga Ilaahay iyo ducada iyo qur'aanka isagoo aan mar gaara ku khaasiye lahayn ama shawd gaara aan ku khaasiye lahayn.
marka uu dhameysto dawaafkiisa waxa uu asturayaa katafkiisa ama garabkiisa ba asturayaa waxaanu tukanayaa laba raqcadood bu tukanayaa isagoo ku tukanayaa meesha ka dambeysa maqaam Ibrahim waa hadii uu fududaato arintaas ay u suurtoodo wa ila hadii kale waxa uu ku tukan doonaa meeshii Allaaliye meeshii uga fududaata ee masjidka Ilaahay kamida raqcada hore wuxuu akhrinayaa suuratul kaafiruun talabaadna wuxuu akhrinayaa subbih isma rabbika al-a'la waxa uu jihaysanayaa dhinaca iyo sacyiga uu ku sacii lahaa safa iyo marwa dhixdeeda markuu safa u soo dhawaado wuxuu akhrinayaa aayada ah inna safa wal marwata min sha'a'ir illah abda'u bima bada allahu bihi an wa hada taasna waxay noqonaysaa marka uu sacyiga bilaabayo faqad waxa uu soo koraya ama uu koraya dhinaca iyo safa oo isagoo u jihaysanayaa dhinaca qiblada gacmihiisa ayuu kor u qaadaya isagoo Ilaahay u takbiiranaya Ilaahayna u xamidaya waxaanu oranayaa laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir laa ilaaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama alahsaba wahdahu arintaas uu saddex jeer ku celcelinaya isagoo markaste Ilaahay subhanahu wa ta'ala baryaya kuna baryay ducooyinka uu doono ma baryay tasaddexaad dabadeed waxa uu soo daadagaya marwa dhinaca iyo marwa marka uu soo gaado labada calan ee aqdareenka ah ninku waa yar rooraya inta u dhaxeysa ayuu rooraya waliba rooritaan aad u yar xooga marka uu dhaafo waa soconaya sidii uu socon jiray caadiga ahayd marka uu marwa uu soo gaadhana waa kasoo daadagaya waxaanu qaabilayaa dhinaca qiblada waxaanu sameynayaa sidii uu tii hore u sameeyay waxa uu kasoo daadagayaa marwa isagoo ordaya waxaanu sameynayaa sidii uu sameeyay markuu safa uu kasoo daadagay uu sameeyay iyo marwa marka uu dhameystirto todobada orod ama ashwaad uu dhameystirto ee u dhaxeeya safa iyo marwa waxa uu xirayaa timihiisa iyo madaxiisa ayuu xirayaa haduu doonana uu gaabinaya inuu wada xiraana fadli badan ruuxa dumarayadu way gaabinaysaa waxaanay ka gaabinaysaa darafyada timiheeda ayay gaabinaysaa in farta inteeda hore lamida ama leeg ayay gaabinaysaa haddii qofku sida uu sameeyo waxa uu dhameystirantay cumradiisii waanu xalaalowey waxaanu ka xalaalowey ixraamkiisii wallahu aclam.